Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusudawada lakcarkan. En lakcarkan wahanku barnena solubility curve. Hudka milimida. Ama qaloocsanka milimida ayaan ku barnena. Tabelkan marka la sameynayo waxa laga sameeyay laba line. Horizontal line iyo vertical line ayaa laga sameeyay. Waa qaabkan. Horizontal line ka line ka jifa waxaa lagu qoraa temperature-ka, heerkulka. Vertical line ka line ka taagana waxaa lagu qoraa solubility-da, milmida ayaa lagu qoraya. Waxaana isbarbardhig lagu sameynayaa in different salts, cusbooyin kala duwan sida sodium nitrate, potassium nitrate iyo sodium chloride. Temperature-da isku midna way noqon karaan, wayna kala duwanaan karaan. Waxaana table-ka laga sameynaa labadaas line sida hadda aan kuu sheegay. Table-kan marka wuxuu inoo sahlayaa marka nala weydiiyo cusbooyin kala duwan laakiin isku heer kul ah, lagu dhaho sheeg solubility-dooda muxuu noqon lahaa si aad u soo saarato, ayuu naga anfacayaa. Marka waa solubility curve, xuudka milimita. Xuud waxaa laga wadaa qaloocsan, leenkan qaloocsan hadda aad u jeedid, ee leenkan qaloocsan aad u jeedid. Xuudsan waa qaloocsankaas. Graph sketched ayaa la sawiraa sida graph-kan oo kale. Between inta u dhaxayso the solubility milimita on the vertical axis dhidibka taagan waa kana. Solubility-da waxaa loo qaadanaa vertical axis-ka dhidibka taagan. And temperature, heerkulka, waa this line ayaa solubility ah. And temperature, heerkulka, on the horizontal axis dhidibka jiifa ayaa loo qaadanaa. Temperature-ka waa kana oo weliba ah degrees Celsius waxaa loo qaatay horizontal axis-ka. Labadaas line forms waxay sameeyaan graph ayay sameeyaan. Noun as graph-kaas oo loo yaqaano solubility curve, xuudka milimita ama qaloocsanka milimita, labadaba la dhihi karo. Waa kana line-ka waxaa loo qaatay solubility, aniga soo gaabsaday solu ayaan usoo gaabsaday. Solubility-dana waa marka solute-ka iyo solvent-ka la isku qaybiyo wax ka soo baxo times 100 percent la dhaho, wax ka soo baxa ayaa solubility la dhaha. Marka waxaa u qaatay gram iyo milliliter ayaa u qaatay, laakiin labadooda inay isku halbeeg noqdaan ayay ahayd balantu. Laakiin hadda gram milliliter labadaasna waqti qaar way u qaataan. Kana waxaa u qaadanay temperature-ka waana degrees Celsius, waa 20 degree, 40 degree ilaa iyo 100 degree centigrade. Meesha iyadana waa 50%, 100%, 150%, 200%, 250%, saase u dhigantaa. Waa solubility-da. Solubility-da waxaa lagu ogaadaa in cusbadaasi ay tahay saturated. Laakiin waxay sidoo kale kuu sheegaysaa leenkaasi xuudsanka meeshu ka leexanaa wixii ka sareeya inay noqon doonaan super saturated, wixii ka hooseeyana ay noqonayaan unsaturated, wixii bartaas ama xuudsanka ku aadanna ay noqonayaan saturated-ka saxda ah oo meesha la rabo ama loo socda ah. Waxaan soo qaadanay saddex cusbo ayaan soo qaadanay. Cusbada koowaad waxaa la dhahaa sodium chloride ayaa loo yaqaanaa, waa cusbada loo yaqaano sodium chloride ayaa lasoo qaatay. Cusbada la dhahay sodium chloride waa table salt, cusbada caadiga ah ee aan cuntada ku darsano. Waxaana loo sheegayaa solubility-deeda. Solubility-deeda waxaa la dhahay leenkana loo sameeyey straight line. Temperature-keeda wuxuu ku aadan yahay 100. Solubility-deedana waxay ku aadan tahay 50. Taasoo laga wado can be dissolved in 50 grams of salt at 100 degree centigrade. Taasoo macnaheedu yahay 100 milliliter oo biyo ah waxaa lagu qasi karaa 50 gram oo cusbo ah oo sodium
chloride ah si loo helo million direction marka uu heerkulku yahay 100 degree centigrade kan waa ka baxnay. Cusbo kale ayaan soo qaadanay, cusbadan waxaa la dhahaa potassium nitrate ayaa la dhahaa. Waa potassium nitrate waaye. Cusbadan la dhahaya potassium nitrate ayaan ayadana soo saaraynaa milmideeda. Potassium nitrate solubility-deedu waxaa la dhahay 100%, taasoo laga wado 100 gram of water can be dissolved in 100 grams of potassium nitrate at temperature 100 degree centigrade. 100 gram oo biyo 100 milliliter oo biyo ah waxaa ku qasi karaa 100 gram oo ah cusbadan potassium nitrate marka uu heerkulku yahay isla 100 degree centigrade marka uu yahay waaye oo boiling water. Cusbada kale waxaa la soo qaatay sodium nitrate la soo qaatay ayadana. Sodium nitrate kan temperature-ka ku aadan waa 80, halkaana xoodsankeeda ayadana wuxuu kasoo bilaabaa 50%-gaas ayuu kasoo bilaabanaa, taasoo laga wado 50 gram oo ah solubility-da sodium. Cusbadan waxaan u akhrinaa ayadana natrium ama sodium nitrate waaye. Sodium nitrate ayadana heerkulka markuu yahay 80 degree centigrade waaye, laakiin meesha laga hadlayo waa halkan bartaan waaye qaloocsankan, meesha leenka qaloocsankiis uu ka bilaabanayo. Qaloocsankan marka haddaa fiiriso bartaan wixii ka sareeyo potassium nitrate kan fiiri saturated solution waaye marka bartaan la joogo oo heerkulka uu yahay 60 degree centigrade, solubility-duna 100% ay noqonayso. Laakiin wixii ka sareeyo bartaan waxa ka sareeyo haddii la gaaro 110% ama 150%, haddii kor looga 100-kan haddii kor looga baxo solution-ku wuxuu noqonayaa super saturated uu noqonaa million direct dhaafsan. Haddii bartaan xoodsanka meesha uu ka qaloocanayo haddii hoos looga soo degana solution-kaaga wuxuu noqonayaa unsaturated uu noqonaa milan aan dareegsanayn. Kanna waa lamid sodium chloride kan 50% waaye, 50% kan haddii hoos looga soo dego solution-ku wuxuu noqonayaa unsaturated. Haddii 50-kan kor looga baxo oo halkan oo kale 60% ama 80% oo kale la aadana milankaaga wuxuu noqonayaa super saturated ayuu noqonayaa. Marka graph-kan solubility curve-da waa sidaas waxaa loo isticmaalo bal aan sheegno. Solubility curve-da waxaa loo isticmaalaa labadan ujeedo ayaa loo isticmaalaa. The solubility curve xoodka milimida is used waxaa loo isticmaalaa to find in lagu helo the solubility milimida of a salt ee cusbo at any temperature ee heerkul kasta 10 degree, 90 degree, 100 degree, 50 degree centigrade, any temperature. Cusbada heerkul kasta, cusbada ee temperature kasta ay leedahay solubility-da, cusbadu temperature kasta ay leedahay si aad ugu soo saarato solubility-deeda inta ay noqonayso. Number 2 waxaa loo isticmaalaa to compare in la isku barbar dhigo solubility milimida of different salts, cusbooyin kala duwan sida cusbooyinkii aad table-ka ku soo aragteen potassium nitrate iyo sodium chloride oo kale, kuwaasoo weliba ahaa same temperature, heerkul isku mid ahaa, heerkulkoodu wuxuu ahaa 100 degree centigrade, 100 degree centigrade, solubility-doodana waa lagu soo helay. Solubility curve-ski ayaan rabnaa inaan idinku tusno saturated, unsaturated iyo super saturated ayaan rabnaa inaan idinku tusno. Bartaan ayaan soo qaadanaynaa oo waxaa lagu dhihi doonaa bartaan wixii ka hooseeyo waa unsaturated, wixii ka sareeyo waa super saturated, wixii isla barta ku aadanna waa saturated ayaa la rabaa in lagu dhaho. Hataad halka aan fiirino waxaan dhahnay any bounty bar kasta waa bartaan ayaan ka hadlaynaa. Any bounty bar kasta on a line ee xariiqda dusheeda ah
waa bartana laga wada line-ka line-kana laga wada line-kan any point barkasta on a line ee xariiqdan korkeeda dusheeda represents waxay mataleysa a saturated solution milan direction ay mataleysa saturated solution ka line-kana matala in a saturated solution milan direction the solvent milaha contains waxa ku jira the maximum amount عددka ugu badan of solute ee milmi aya ku jiro waa waa solute badan ku jiro solvent yar ku jiro waa oo isku dheelitiraya example tusaale at 90 degree centigrade heerkulka markuu yahay 90 degree centigrade 40 gram of sodium chloride 40 gram of sodium chloride oo cusba ah waa kana this is the sodium chloride 40 gram of sodium chloride 40 gram of sodium chloride this is the temperature estas waxa laga soo gaabiyay sodium chloride cusbadu waa solute in 100 grams of water 100 gram oo biyo ah marka lagu daro cusbadan represent waxay matashaa a saturated solution milan direction ay matashaa waa kana milan directionana waa ay mataleysa hadaba wixii hoos jira waan ku sheegay unsaturated wixii kor jiro super saturated wixii isla leenkan ku aadana saturated waay waxaan soo qaadanaynaa haddana bartaan kale ayadoo aan ka hadlayno unsaturated solution iyo midka saddexaad oo aan aga hadli doono super saturated solution aan aga hadli doono waa hadalkii koobnaa aan sheegay oo aan ku dhahay bartaan on this line waa saturated solution bartan wixii ka hooseeyo waa unsaturated solution bartan wixii ka sareeyana oo aan ku dhahay super saturated solution isla hadalkii aan afka ka sheegnay asagii oo la faahfaahinayo oo qayb qayb loo soo qaadanayo ee wax kala maaha waxaan leenahay any point barkasta below ka hooseeyso a line xariijinta ka hooseeyso line kana laga wadaa bar kasta oo ka hooseeyso line kan ka hooseeyso oo hoos marka la soo 30 gram way 25 gram 10 gram 28 gram saasa laga wada represents waxay mataleysa unsaturated solution milan aanan directionayn ay mataleysa in an unsaturated solution milan ka aan directionayn the solvent contains waxa ku jira less than wax ka yar the maximum amount عددka ugu badan of solute ee milmaha ayaa ku jira waa example tusaale at 90 degree centigrade marka uu yahay temperature ka 30 grams of sodium chloride sodium gram or sodium chloride ah waa this 30 gram in 100 grams of water 100 gram oo biyo ah marka uu ku dhex jirto represent waxay mataleysa unsaturated solution milan aanan directionayn ee mataleysa waa marka 30 gram oo cusba ah lagu daro 100 gram oo biyo ah milankaas wuxuu matalayaa unsaturated solution milan aanan directionayn ayuu matalayaa 10 gram of sodium chloride 10 gram oo cusbada sodium chloride ah have to be added ayaa lagu daraa to make si looga dhigo the solution milanka saturated solution milan direction hadii hadaba halkan 30 gram oo sodium chloride ah hadii lagu daro 100 gram of water milanka waa unsaturated solution waa milan aan directionayn balse hadii 30 gram kan lagu daro 10 grams hadii lagu daro oo leenkana kor loo qaado oo bartaas laga dhigo oo meeshan ay noqoto 40 grams sida example key qaybtii hore oo kale 40 grams laga dhigo milankaaga wuxuu noqonayaa saturated solution milan direction ayuu noqonayaa wuxuu noqonayaa solution saturated milan direction ayuu noqonaa 40-gii hadda hoos looga soo degay maadaama hoos looga soo degay saasu waxay ku noqotay unsaturated any point bar kasta above markaan below ay ahayd kii horena on uu ahaa kanna waa above bar kasta oo above ka sareyso align xariijinta ka sareyso line-kii halkaas oo kale u ahaa way ka sareysaa ta qoraa loo qaaday
represents waxay metelaysaa super saturated solution melan dherg dhaafsan. In a super saturated solution melan dherg dhaafsan, the solventiga containers waxaa ku jira more than wax ka badan the maximum amount tirada ugu badan of solute ee milmaha. A super saturated solution melan dherg dhaafsan is very unstable. Waa mid aanan aad u xasilnayn oo aanan degayn. Another amount tirada in excess ee xad dhaafka ah can precipitate, waxay noqon kartaa mid rooshi ah ayay noqon kartaa. Rooshi macnaheedu wax gunta fadhiisanayo ama crystallize, way quruuruxoodaa, qaybta hoose ayay fadhiisataa. Example tusaale, at 90 degrees centigrade temperature markuu yahay 90 degrees centigrade 50 gram of sodium chloride, cusbadii hadda tetina ma ahan, 40 ma ahan, kor ayay u sii kacday 50 laga dhigay. Sodium chloride in 100 gram of water, biyahan ay yihiin 100 gram, represent waxay metashaa super saturated solution milan dherg dhaafsan. Eventually aakhirkii ama kama dambaystii 10 gram of sodium chloride, 10 gram of sodium chloride will precipitate, rush ayay noqon doontaa. Milanka haddii uu yahay 40 gram, biyahan ay yihiin 100 gram ay yihiin, waa saturated. Haddii cusbadu ay noqoto 30, biyahuna ay yihiin 100, waa unsaturated. Haddii cusbada laga dhigo 50 oo kor loo kaco, biyahuna ay yihiin 100, waa super saturated solution. Milanka hadda waa kanaa, waxaa lagu daray 10 gram oo extra ah ayaa lagu daray. Meeshii 40 ka ahayd 10 aa lagu daray, cusbadii waxay noqotay 50 grams of sodium chloride noqotay. Temperature-ka waa isla 100-kii, biyahana waa isla 100-kii. Then waxaa leenahay waa super saturated solution waaye.